maalintii aynu ilownay in aynu xurriyad la'aan aynu tirsanno inagoo qaran madax bannaana waa maalintii ay inoo suuro gashay inaynu waddankeenna waqtiga aynu doonno aynu dhex marno saacaddaynu doonno aynu adeeganno waqtiga aynu doonnona aynu seexanno waa maalintii ilaahay uu inoo suuro geliyey inaynu noqonno qaran aayihiisa ka tashada waxaan idin xasuusinayaa somaliland dadka aan maalintaa hanaqaadka ahayn ama aan dhalanin in ay tahay waqtigii koowaad ee somaliland ay ka hirgasho guri dabaqa oo ku yaalla hargeysa ceergaabo boorame burco laascaanood iyo inta la midka ahi runtii waxaa suurageliyey in intaas laga dhiso oo ay maanta ku yaallaan dabaqyada ugu dhaadheer somaliland ama wadamada geeska africa ama kuwa la midihi inay ku yaallaan waxaa suurageliyey la soo noqoshadii 18-kii may 1919-kii ay gooni isu taagtay waxaan ilaahay uga baryayaa intii dhimatay ilaahay inuu u naxariisto inta noolna ilaahay inuu u naxariisto waxaa runtii xusid mudan oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waxgaradkii iyo guurtidii garaadadii iyo salaadiintii iyo boqoradii ka taliyey ee iyagu go'aan kaa qaatay waxay ahayd maalin qaran waa maalin aan qofna lagu dirqiyin sidaa darteed waxaan ogeysiinayaa dadweynaha inaanay ahayn maalin la liqi karo qoraxda baa la yidhi sacab laguma qariyo 18-ka May waa maalin qarankan qaali ku ah waa maalin aanu qofna dhayalsan karin waa maalin aanu qofna qarin karin wuxuu yidhi qodow ma wixii wax kuugu jiraan baad qodaa buu yidhi ninkii mise meel walba dadka waxyaabaha raqiiska ah ku wareegaalaysanaya waxaan leeyahay idinku waxay isu dhimina waayo wuxuu yidhi findhicilku ma xalaal baa mise waa xaaraan xuskiisaaba xun buu yidhi 18-ka May wax laga doono qadiyad mucaarad ama muxaafid way ka culus tahay oo way ka weyntahay sidaa darteed haddaan ku soo noqdo tobigayga waxaan ugu bishaaraynayaa dhammaanba reer somaliland inay qabsoonkii maalintii qaaliga ahayd fooda inagu soo hayso taas oo aynu ku beegnay 15-ka May maalinta 15-ka May waxaa mari doona ciidamada qaranka ardayda iskuullada iyo jaamacadaha shaqaale weynaha arrimaha bulshada ee kala duwan sharaa'iga iyo kambaniyada waxaynu soo bandhigi doonaa shucuurteenna iyo quwadda ay somaliland leedahay horumarka ay ku tallaabsatay iyo habka ay wax u maamushay muddadii kuwa inala midka ahi ay dhegaha iyo suulasha ishaysteen ay isku xanibnaayeen runtii waxaad moodaa wuxuu bartan qaadka lagu qaybiyey rooyal qalarkeeda sheeko ay ka qabanqaabiyeen bay la qotomaan duul qaar baa waxay ku warramayaan 18-ka May waa la bedeli waxaa isweydiin mudan 18-ka May ma wax la bedeli karaabaa waa maya waa maalinta la suray calanka tawxiidka leh ee saddexda midab ka kooban ee ay somaliland gaarka u yeelatay mana aha wax la bedelay iyo wax la bedeli doono iyo wax la bedeli karo midnaba ma aha balse waxaan jeclahay inaan u iftiimiyo walaaladayda reer somaliland meel kastoo ay joogaan waa maalintii koowaad 72 sannadood ee qaranka somaliland uu madax bannaanida haystay ee ay isku soo beegmeen bisha rabadaan ee barakaysan iyo maalinta sannad guuradii 18-ka May ee somaliland qaaliga ku ahayd sidaa darteed maadaama oo aynu nahay dad islaama maadaama oo aynu nahay muwaadiniin maadaama oo aynu u baahannahay inaynu shucuurteen iyo dareenkeenna cabirno waxaanu go'aansannay anigoo ku hadlaya afka magaca guddida in aanu u soo rarno 15-ka May maadaama oo ay dadku sooman yihiin ay tahay ayaamihii ugu horreeyay rabadaan sida aad wada ogsoon tihiin 10-ka cashe ee rabadaan ugu horreysa waa 10-ka uu qofku tareerinka ku jiro soonta waana inta uu ugu nugul yahay waxaana la marayaa socod dheer waxaa soo baxaya hooyooyinka umulaha ah iyo kuwa uurka leh waxaa soo baxaya caruurta yaryar waxaa soo baxaya naafada waxaa maraya caruur dhallinyarada sidaa aawadeed annagoo u turayna naxariis iyo kalgacayl badanna u qabna dhammaan bulshada noocyadeeda kala duwan waxaanu go'aansannay 15-ka May in ay noqoto maalinta munaasabadda salaanta iyo maritaanka ciidamada qaranka iyo bulshada inteeda kala duwan halka ay 18-ka May habeennimadeeduna ay ka noqon doonto xafladii khudbadihii iyo casha sharaf loogu talagalay in bulshada loogu sameeyo madaxtooyada waxaa sidoo kale aan iyaduna meesha ka maqnay 15-ka May in loo samayn doono xusba la adhan ummadaha aynu jaarka nahay
iyo kuwa ay nanjaarka ahaynba ee kasoo qayb galaya maalinta sanad guurada 72aad ee Soomaaliland oo habeenimadii iyadana madaxweynuhu qaabilaad ugu sameyn doono qasriga madaxtooyada Soomaaliland waxaan runtii mar labaad uga digaya dadka afkoodu uu bartay waxyaabaha aan bulshada dhagahoodu u wanaagsaneyn inay ka waantoobaan oo ay ka xishoodaan wuxuu dibigaal waduuba kuududku kugu xun yahay nin doonaya inuu madaxweyne qarankan ka noqdo oo haddana kule qarankani ma jiro waa wax laga xishoodo oo laga naxo runtii waxaan idin leeyahay 18ka May waa maalin aan la mayri karin sida dahabka oo kale aad iyo aad baad u mahadsan tihiin in allaale inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba waxaan leeyahay igula ciida sanadan iyo sanooyinka ka dambeeyaba nabadqab caafimaad iyo cimri dheer waxaan ugu hambalyeynayaa sanad guurada 72aad 18ka May insha allah maadaama ay rabadaan tahay maadaama ay jimca iyana tahay ku beegan tahay maadaama ay waqti cibaado inaga soo gashay munaasabadaheenni kale oo inoo caadada ahaa waxaan ku bedelay oo iyana habeenka aanu ku bedelay in 4 loo sameeyo ama raashin qaymin dadka masaakiinta oo taagta yar hadday kuwa cusbitaalka ku jira yihiin hadday kuwa xabsi kuwa jeelasha ku jira yihiin hadday kuwa xarumaha lagu daryeelo lagu dadka dhimirka oo kale lagu daryeelo kuwa ku jira yihiin dadka inaynu saaro focuska oo culayska iyo baahida ay qabaan la qaybsano maalintaas waa maalin cibaado waxyaalihii kale oo aynu qabsan jiray waxaan ku bedelaynaa cibaado iyo sadaqo iyo insha allah duco inaynu kasbano saayida qaran dowlad cusub baynu nahay 4 bilood bay dowladdu jirtaa inay la kowsato duco iyo allabari iyo insha allah dadka masaakiinta oo laga farxiyo.